السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaynu maanta muuqaalkeena kaga hadli doonaa taariikhda Nike Vujicic. Nike Vujicic waxa uu dhashay 4 Disembar 1982 waxa uu ku dhashay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Nike waxa uu dhashay isagoo bilaa gamcayo bilaa lugu ahba waxa uu dhibaato kala kulmay waalidkii dhalay oo codsaday in Nike dibadda looga saaro si ayna u arkin. sidoo kale Nike dhibaatadiisu intaas kuma ay koobnayn waxa kale dhibaato kala kulmay ciyaalkii ay isku iskoolka ahaayeen. dadku badanaa marka ay la kulmaan duruufaha adag ee caynkaas waxa ay door bidaan inay doortaan laba dooq midoon inay isdhiibaan oo ay rajo dhigaan ama inay wajahaan oo ay la dagaalamaan duruufaha adag ee ku gadaaman noloshooda. badanaa waxa ay go'aaminaysaa sida ay noqonayso nolosha qofkaasi. farxadda iyo badhaadhuhu waxa ay suurtagal u muuqdaan waxa ay adag tahay in la helo balse waxaan shaki ku jirin inay kugu sugayaan wadada dhamaadkeega wadadaas oo ay ka sokeeyaan shaqo adag iyo halgan badan. waa haddii aad go'aansato inaad ku sii socoto wadadaasi qofka bini'aadamka ah waxa uu guuldareystaa marka uu aamino inuuna gaari karin riyooyinkiisa. haddaba in aad fuushato lander dhab ahaantii waa wax khatar leh balse waa inaad fuushaa haddii aad rabto inaad gaadho ujeedkaaga. sababtoo ah haddii aanad fuulin fursadda kaliya ee aad haysataa waa in aad salaanka hoos joogsato oo aad ka cabato hadba sida ay noloshu u adag tahay. Nike Vujicic waxa uu isku dayay halgan muuqaaleed iyo mid dareenba. Nike waxa uu naftiisa ka dhaadhiciyay inuu noolaan karo waxna qabsan karo. kadib Nike waxa uu noqday dhiirigeliye caan ah oo laga yaqaan dunida oo dhan. Nike waxa uu aasaasay ururkii ugu magac daray Life Without Limits iyo shirkadda la yiraahdo Attitude. sanadkii markuu ahaa 2005 waxa loo magacaabay abaalmarinta sanadka dhalinta Australia. 2002 waxa uu guursaday xaaskiisa Kane Mihara oo u dhashay 2 caruur. sheekada Nike Vujicic waxa indhaheena u furaysaa xaqiiqada ah in daciiftinimadu ay ku dhacdo qalbiga balse aanay ahayn jidhka oo aan si fiican u shaqayn. dhiirigelin la'aantuna ay tahay xanuun ku dhaca maskaxda. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.